madaxweynaha cusub ee Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi marka uu maro sharciyeynta maxkamadda sare waxa uu noqonayaa madaxweynihii shanaad ee Soomaaliland ay yeelato tan iyo markii ay ka go'day Jamhuuriyaddii Soomaaliya sanadkii 1999 afarta madaxweyne ee ka horeeyay waxa uu mid kastaaba ama jaraha u qabanayay dadka iyo dalka Soomaaliland oo ku jira marxalado kala duwan duruufo kala qalafsan iyo baahiyo bulsho oo kala badan inkastoo ay kala wax qabad badnaayeen waxa mid kastaaba uu dalka ka hirgeliyay isbeddello siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo la jaan qaadayay marxaladii marka lagu jiray haddaba maxay yihiin fursadaha uu haysto madaxweynaha cusub ee Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ee uu kaga duwan yahay madaxdii hore maxay yihiin caqabadaha xalka u baahan ee hor yaala maxay yihiin meelaha ugu mudan in muhiimadda koobaad uu siiyo ee uu wax ka qabto أحمد حيس عبد الرحمن والدقاليهن وحانو أها لطليه دينع وحبرشادة يتعلين تصري مشرحة مدحوينة حزبك معارض كاي وضاني رونتي مدحوينة هامي كلا دورتي وحان أورانكرا فرسدا وهايستوحا كميدا دي وضان ديستان وهايكل كي دولد نمو يو دوين كي يو نظام كي يو وضان كا انتي سبادان قاري أيو هايستا لكن عقبضا صدو كلا هوريا هلا تهاي مدحوينة وينو حكا قبطلا دورتي وحا كميدا وحكميدا قولها ويسيردا يسوى حزبكو ها حزب الحاكم dad badanna ay xisbiga u shaqeynayeen sidoo kalena golaha wasiirada min agaasime dad fara badan oo iyaguna xagga tacab badan ka galiyay ayaa la eegaya sida uu manage gareeyo kabinetkiisa cusub oo imika la sheegay in tirada numberka golaha wasiiradu inay yaraanayaan marka taas waa caqabad waxana la eegaya bal sida uu uga baxo waxa kale oo la eegi karayaa qabaa'il fara badan buu mid walba gaarkiisa u la shiray marka reer waliba inkastoo aanu jirin ballanqaad sida la sheegay rasmiya oo ballanqaaday reeraha haddana reer waliba waxbay filayaan marka taalaftigeeda waxa la eegaya bal sida uu u wajaho reeraha ee uu qancin karayo iyadoo dadka qaarna ay sheegay ay leeyihiin waxa iyaduna mudnaan sida uu reerkiisa u xakameeyo qabiilka uu ka soo jeedo sida uu xakameeyo ee uu la dhaqmo inta ka bacdi waxa jira tijaar iyaguna ee taageerayay campaign-kiisa iyo ololihiisa marka tijaarta hadii uu u sameeyo naasnuujin gaar ah taas waxay dhaawac ku keenaysaa dawladnimada waxa ka iman karaya in tijaartu marka ay isku dhacaan waxa ka iman karaya crash xagga marketka oo xagga suuqa ka dhici karaya marka xagaana yaabaha iyadana waddanka Lisleede waxa ka qabto waxa kamid ah wadog tahay $1 milyan buu maraya maanta $100 sixir barar baa jira shaqo la'aan baahsan baa jirta oo dhalinyaradu inta badan waxay waddanka uga yaacaan shaqo la'aan baa jirta marka shaqo abuur baa laga doonayaa sida Muuse Biixi uu ka sheegay berigii uu London booqday waddankeena waxa ka jira faqri fara badan marka taa faqriga faraha badan leh oo waddankana ugu wacan inaan wax soo saar lahayn waa midiyada laftigeeda laga eegayo bal waxa uu ka qabto waddada ceerigaabo meeshii taala iyadoo qabya ah ayuu masilaan ka tagay ma dhamaystirin kara meeshii taala marka waxa la eegayaa bal arimaha horumarineed ee waddanka laftigiisa waxyaabaha uu ku soo إيمي كوي تاجين وضحضر الذي سوماليا يسمال لأنه دحيي تالفت جيدا وحلي سويدينيا هالكو كبلابيا يو وكيلنايا يو هايستايا كلا شقينايا مركا ويدعي كرتا هالكا وحي كحرنتاينا عدة وزارة أرماد بدأ جيستو مدعونا عصب السوماليلان واهل جماع نفتي سوسه هوري قرن مدى السوماليلان وحنا لقوت الماما هجاميو جوان قاتو وقبض هرل سمين كرا سوحي نقون كرتا وهجام جوان هذاك وجوان وحي مركا تاجين go'aan ka gaari kara waa hogaan marka uu doono isagu dadka simi kara waa hogaan military waa hogaan shicib waa hogaan oday oo dadka amanda madax dhaqameed ha noqdo ama ha noqdo indheer garad waa nin dadka tashigu ka go'o tashiga wax lagu gaari kara ama taliyo lagu noqon kara dadkood la tashado marka aan waxaan ku qanan nin dadka la tashada hortani walbada ilaahi sa arkayo cadaalada isaga uu dantay laakiin in cadaalada ku dhaqma oo cadaalad yaqaan ayaan anigu aqaan waxyaabaha ugu horeeyay madaxweynaha lagu sugayaa waxa weeye dhisida golaha wasiirada ee xukuumaddiisa iyo tayada ay yeeshaan iyo waliba ballanqaadyada xisbiga kulmiya uu la galay shacabka uu codka ka helay iyo sida uu u kala filiyo amaba uu muhiimadaha u kala siiyo Nuuridiin Cali Joog Sab TV Hargeysa